muddooyinka u dambeeyay magaalada Burac waxaa ka socday dhismaha garoon cusub oo ay magaaladaasi ka wadaan dhalinyaro iskood isku xilqaantay. Haddaba waxaa garoonkani cusub saaka kormeer ku tegay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga kulmiye, ahna la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Soomaaliland u qaabilsan arrimaha dhalinyarada Cabdinajax Sayid aw Cabdi oo safar ku joogay magaalada Burco. Ugu horreyna waxaa kormeerkaasi ka hadlay isla markaana ka warbixiyay halka uu marayo dhismaha garoonkani cusub. Injineerka dhisaya garoonkani Axmed Maxamuud Cabdilaahi Fanax, guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa garoonkani Maxamuud Cabdaw Xirsi iyo Axmed Cabdaw Cali. Qaybkayga taagan ama goobta nagula sugan guddida dhalinyarada dhismaha garoonka ee halkudhigoodiiyo nala dhisa oo nala dhammee, guddoomiyahoodii dhinacayga taagan yahay iyo xubno kale oo firfircoon oo guddidii gacanta garoonka ku hayse, insha allahu iyagaana ka warbixin doona hawshani sidii ay ku bilaabantay, maadaama injineerkani jooga guddidii gacanta ku haysana ay joogto. Ilaahay mahadi, iminka meel fiican buu marayaa, qabyo badanna way u dhiban tahay. Kasta oo ka qayb qaadan karta waxa loo baahan inay ka qayb qaataan dhismaha inta hadhay, waa in laga qayb qaataa oo dhalinyarada iyagu laftooda isxilqaamay moralkooda iyo hankoodaba lala dhammaystiro. Anaguna farsam ahaan iyo wixii taakule aan ku qayb qaadanna waanu ka qayb qaadanayna. Anagoo dhalinyaraa baan isu nimi, tashi dhalinyaree ku timi meeshan. Iminka ay taagan nahay dhisane quruxda badan leh waxay ahayd gegi bannaan oo cidlaa oo kaynta iyo inay dhirtu ka baxdo. Waxaanu garanay in ogaanaynaa in baahi badan loo qabo gobolka Tuulaha Garoon si dhalinyaradu ay uga raysato siyaasaska dadku leeyihiin bannaanada ay ku ciyaaraan. Waan isweydiinay, waxaan mariyaa garoon ma heli seeba garoon loo heli karaa. Waxaan ogaanay in aan garoon markaa si degdega loo heliyo cid dhisaysa aanay jirin. Isla markaa waxaan isla qaadnay in contribution aan ku ururino garoonkii. Ilaahay mahadiyo dhalinyaradii gobolka Togo Dheer ayaan usoo bandhignay hawshii garoonka. Waxaanan tusnay fikirkan ah dhalinyaradu ay tahay cuyuudda keliya dhisi karta dalkooda. Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco ku-xigeenkiisa muxuu ayaa fulinta dowladda hoose iyo dhammaan golaha deegaanka waxaan leeyahay in annagu haddaan nahay dhalinyaradii gobol waa ku faaninaa sida murubba noo garab taagan tihiin. Dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland uu kow ka yahay madaxweynuhu in halkudhigeegu yahay nala dhiso nala dhammee. Mudane madaxweyne waxaan kuu sheegaynaa nala dhis waa dhisnay, nala dhammeediiba hadhay. Maanta nala dhammee garoonka ina intaas iyo in ka badanba waa soo dadaalnay. Intii karaanka iga ahaa waan soo qabannay. Waxaa kaa codsanaynaa cod dheriyo cod gaabanba kugu soo diray in hawshii garoonka meel wacan marayso cidna aanay naga caawin annaga iyo golaha guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga kulmiye, ahna la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Soomaaliland u qaabilsan arrimaha dhalinyarada oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyay dhalinyaradani. Waxaan aad iyo aad walaal, iyagana aanan kala bakaynin, mahadnaqaa laga sheegay maayir Maxamed Yuusuf Muraad oo maayirka caasimada gobolka Togo Dheer ee Burco maayirkeed ah iyo golahooda deegaanku inay si wadaniidi ku jirto idiin dhiiri geliyeen, idiin garab istaageen, iyana oo wax lagu mahadnaqo weyaan, way mudan yihiin, hambalyaya mahad waan bogaadinaya iyagana boqolkiiba boqol. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland aniga oon fariin hore ka soo qaaday waxaan ku kalsoonahay jawaaba ku faraxday inaan idinku soo celin doono sida ugu dhasaabadan haddii ilahay naftiinoo daayo. Wax yarba codsateena waxaasi waa inuu basiid yahay isaga oo positive jawaabtiisu tahay inay ku soo noqon doonta haddii ilahay naftiinoo daayo. شاكر عبد احمد ساب تي في برعو adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab asriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshiil hadaba macmil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida